أغسطس لح وحنا عمر جو حكسو دوادا خلاص هذا وركه دوقة مجلة مقدشة عاصمة الدلكة يوسف حسين جمعالي مدالي أو شير دك دك كوقة مجلة مقدشة أيها كهل عبد شوي نسد بجوجا هوا يسوق قد بني ينقار كتر سن بولشة ما ملك قبل كبنادر تاسي أو كوساب سنيد الرمو دين عدولكا دوقة مقدشة وحو كهل كاس إيطاليا قبضلي ورشد إسبانيا يا جارك حلانة يوم ملف ربض إنه كتر سن ما ملك قبل كبنادر أو أي دولة الصومالية شكتي إن دولارك دنت جود لوجو شقينا يو بولشدة سدوا كرنا شعب كيد جنال لقب بنينا يو لكن وحو كل رأي كهذا كاس إيطاليا أو دولة الصومالية عم بارين حوجن أي كجتمد دوا مقدشة وحو تل مامين عدنا أنا لقي يلي دوني نيد جناتو لولا الدولة دولة ده سدوا كرنا يو بهان تهاي الشباب كي وجب بدنا يا إسقاب بحاي ديجان كعلة هلا جبل كجل جدود يا دولة جبلة كجل مدو وركو حاي تل ماميان إن صقد حي حالة إلا يو ساكل لأركي شباب كي وجب بدنا أو إسقاب بحاي ديجان كاس عل هلا جبل كجل جدود يا دولة جبلة كجل مدو كواسيو آدي لنع البور يسدو كالجل هريري أو أي كوا جهنيين عدم كترسن كوا حيو قدل كصومالية ورك الله هلا يو وحاي الشيء يعني إن الشباب يسكت يا رجال يعني كورتجا ويرضو كسو وجهان يا وضان ciidan ka dawladda Soomaaliya fadhiyada waaweyn ee Eelbuur iyo sidoo kale Galhareeri ayay saraakiish ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed sheegeen inay ku wajahan yihiin magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dawlad goboleedka Galmudug waxa ka dhacay kulan u dhaxeeyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha dawlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qorqor agaasimaha hay'adda nabad sugidda Nisa madaxweynaha ku xigeenka Galmudug wasiirka Gaashaandhigga iyo masuuliyiin kale oo ka tirsan dawladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Galmudug kulankaas waxaa looga hadlay bilaabada wajiga labaad ee howlgalada ka dhanka shabaab oo xilligan la doonayo inay ka bilowdaan deegaanada dowlad goboleedka Galmudug gaar ahaan gobolada Mudug iyo Galgaduud shabeelada dhexe oo Hirshabeel ah sidaas oo kale qaybo ka tirsan ay howlgaladu sheegeen ciidamada dawladdu inay ka bilaaban doonaan alaag deegaankan waxa uu ka tirsan yahay deegaanada hoose ee degmada Eelbaraf ee gobolka shabeelada dhexe waxa ku dagaalamaya laba milishiyad oo halkaas wada dega dagaal shalay dhacay isa aday la soo dhaayfa buu ka dhashay qasaar xoogan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac gudoomiyaha degmada Jeelaqsi Nuureer waxa lagu soo waramay in ciidamo uu ka soo kaxay degmadaas uu la soo galay aaga deegaanka Calaag isla markaana uu diyaar u yahay in laga jabaabo dil halkaas loogu geystay sida la sheegay ruux beerley ah oo uu gudoomiyuhu tilmaamay inuu san waxba geysan sidoo kale ay doonayaan in maxkamad la soo taago ama sharciga la horkeeno dagaalka wili waa uu socdaa maleeshiyaadkaas u dhaxeeya cid dhex kala dhashay ma jirto sidoo kale mas'uuliyiin ka hadlay oo dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo dowlada federaalka Soomaaliya ma jiro dhinaca kale na saaxiibey militaryga Soomaaliland waxa ka goostay ciidamo ku biiray xoogaga SSC wararka ka imaanay magaalada Laascoonad waxay tilmaamay in halkaas lagu soo dhaweeyay saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada militaryga ee Soomaaliland ee ku sugan dowladka magaalada Laascoonad ee xarunta gobolka Sool ciidamo kale ayaa jira oo loogu baaqay inay ka soo goostaan militaryga Soomaaliland sidoo kale ay ku soo biiraan dadkooda dhinaca kale wararka caalamka magaalada lagu magacaabo Niamey oo kamid ah caasimada waddanka ama ah caasimada waddanka Niger bannaanbaxyo waaweyn ayaa hareeray kadib afduubkii ama afgambiga halkaas koox military ay ka sameeyeen oo lagu haysto madaxweynaha waddankaasi Maxamed Bazoum galbeedka Afrika wadamada ku yaala waxa isku raaceen dhamaantood in xilligan aanan loo adeegsanin military ama xeelad military xaaladda ka tagan waddankaasi Niger bannaanbaxyadu waxa lagu taageeray afgambigii dhacay iyo xiritaanka madaxweynaha waddankaas sida dimuqraadiga loo doortay ee Maxamed Bazoum dhinaca kale Ruushku waxa uu duqeyay magaalada Kiev xarun lagu keediyo dhiiga iyo xarumo kale ayay waxyeelo soo gaartay duqeyntan ayaa timid kadib markii Kiev ay weerar ku qaaday markab maray badda madow oo uu lahaa Ruushka waxa sidoo kale jira 40 waddan oo ay ku jiraan Shiinaha Mareykanka iyo India oo ku shirsan waddanka Saudiiga oo looga hortagayo ama lagu soo afjarayo xaaladda waddanka Ukraine arrimahaasi wuxuu ku soo kordhay barnaamijyadeena wararkeena dambe aynu kuga hayna khulaasada wararka way gaantaas waad ku mahadsan tahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacag kaaga ma baxayso kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto bogga Facebook ama aad subscribe dhahdo channel-keena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio la jaanqaad warbaahinteena oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya